ilaahay baa mahad leh munaasibadan iyo madashan qiimaha badan aynu isugu nimi maahir ku-xigeenka caasimadda hargeysa xogeeyaha dowladda hoose xildhibaanada golaha deegaanka salaadiinta ganacsatada siyaasiyiinta iyo dhammaan martisharafta munaasibadan joogta dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi farxad weyn bay tahay inaynu maanta munaasibadan iyo madashan loogu wanqalayo in lagu yegleelo oo lagu soo bandhigo horumarka ballaadhan ee ay ibafurka u noqotay degmooyinka caasimadda hargeysa degmada koodbuur aqalka quruxda badan ee dhabarkeenna ku sawiran in loo dhisi doono ay degmadan yeelan doonto runtii waa arrin weyn oo horumara oo farxad leh qaranka soomaaliland oo dhan bay farxad u tahay caasimadday farxad u tahay degmooyinka kale dalkay farxad u tahay waxaana muujinaysaa inuu dalkeennu korayo oo aynu horumarka u soconno degmada ibraahim koodbuur waxay hubin tahay magac weyn oo halgankii ku saabsan magaca koodbuur marka la maqlana dhegaha dadka jamhuuriyadda soomaaliland waxaa ku soo dhacaya markiiba halgankii dabeedna waxay maqraati ka noqonaysaa waxaynu halganka u galnay inaynu xor noqonno oo aynu dalkeenna horumarsanno hadday maanta degmadii ugu horreysay ee dhismaha quruxda badan yeelanaysa ay koodbuur noqotay waxaan rajaynaya in degmooyinka kalena ay yeelan doonaan soomaalidu waxay ku mahmahdaa geelu xoolo kuma jiro aniguna maanta waxaan leeyahay degmada koodbuur degmooyinka kuma jirto maadaama oo ay soo bandhigtay inay heerkaa way gaadhayso dowladdeenna hoose golahooda deegaankae cusub aynu dhowaan doorannay iyagoo muddo yar jooga waxay u muuqdaan kuwa aynu mahadin doonno hadee jeeraale miyiga marka la tago ee neef la qalo waxaa loohan jiray beerkii ha la keeno si hilibka loogu sii sugo waxqabad fara badan oo beerkiia ayay bilaabeen waxaanu leenahay waanu idinka haynaa laakiin ha nagu ilaawina oo intaa yareer intaanu sugayno waxqabadka weyn aanu idinka sugaynaana haddaba socdo waxaan u fiirsaday intii isbeddelku dhacay meelo badan oo magaalada ka mid a briger baa jira oo iskuulkan maxamuud axmed cali ag mara marka roobka doo laag weyn weeyaan biyaa ku furmaa dadku way istaagaan oo kamay tallaabi jirin briger baa koag samaysnaa biruu ka samaysnaa waxaan u malaynayaa hargeysadii hore baa la sameeyey dowladda hoose way iska dhaafi jirtay dadkuna biyaha markay marayaan halkaasay taagnaan jireen habeen dhoweed baan maray waxa weeyaan wax yaroo fudud baa lagu sameeyey waa lalaxaamaday waa waxqabad yaroo fudud haddana baahi weyn baa loo qabay waxyaabaha yaryar ee aadka u fudud marka la qabto waxaad aaminaysaa in wax weynna lasoo qabanayo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dowladda hoose maayarkeeda maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada oo u helna inay waxqabtaan shacabka reer hargeysa oo ay ugu horreyso degmadan koodbuur waxaan ku baraarujinayaa walaalayaal magaaladeenna iyo caasimadeenna iyo qarankeennuba inagu ina sugayaa haddaynaan inagu hareer istaagin oo aynaan inagu wuxu qaban oo aynaan garab gelin oo aynaan wada muwaadin noqon oo qof waliba wuxuu haya aanu ku darin talo iyo tamar iyo tusaaleba dee ma soconayno waxay doonaynaa magaalo qurux badan iyo wadooyin qurux badan gacanteenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna ku jirta anigu waxaan ahay reer ceergaabo qolada reer hargeysa qolyahayga gobollada ka imaa ka jecel caasimadda quruxdeeda waayo waxaan aad u jeclaan lahayn markaanu nimaadno caasimaddii ama dadka reer soomaaliland yimaadaan inaynu ku faanno la yidhaahdo dee caasimaddii baan tegayaa marka dambena waxay iman lahayd caasimaddaan u guurayaa lix sannaan hargeysa degganaa shan sanno iyo barh ka mida baan koodbuur degganaa anigu xaafad ka wanaagsan oo ka horumarsan oo ka dad fiican weligay maan arag saa laajigeed waxaan uga soo qayb galay oon xaflada u imi inaan idin bogaadiyo aad baan ugu farxay markii aan dhawaaqan maqlay iyo in arrintani maanta dhacayso waxaan doonaynaa intanaynu maanta qabannay inaanay ku joogin ee halkaa hawsha laga sii wado degmooyinka kalena waxaan u malaynayaa xoogaa halkan sidii laga sheegay waxaa u yare badan xaaji baxsanena uu joogaa ganacsato badan ina xaafadan wayna degan tahay wayna ku abtirsataa aqalkan dhismihiisa laga warwari maayo lacagta in la helo baaqiga dheeraadka ee soo baxa aa bixisaan degmooyinka kale ha lagu caawiyo oo degmooyin kale ha lagu daro aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh